madaxweynaha dalka Iraq Fuad Macsuum ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ay Soomaaliya u magacaawday dalka Iraq Marwo Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi iyadoo kulankaasi goojoog uu ka ahaa kunsulka Soomaaliya ee Iraq Maxamed Cali iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iraq intaasii kadib ayaa safiirka cusub ee Soomaaliya waxay sidoo kale kulan la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda Iraq Tiitor Al-Jacfari iyagoo ka wada hadlay sidii labada dal waa Iraq iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen xagga wax wada qabsiga maadaama ay horey labada dal u ahaayeen laba dal oo saaxiib ah Soomaaliya iyo Iraq waxay la tacaalayaan sidii argagixisada ay uga suuli lahaayeen dalalkooda waxaana hadda muuqda dadaalada labada dhinac ay ku bixinayaan xagga amniga